dhulka marab 1 iyo dhulka marab 2 wad la socotiin iyo kasoo baxay wax fiican ka soo baxay markii ay dhamaadeen waxa lagu ballamay 15ka bisha in dhulka marab 3 la soo yimaa dhulka marab 3 markii laga soo tagay madaxweynaha jamhuuriyaddu sidoo uga hadlayba dhulka marab 2 markii laga soo tagay soo uga hadlaba dhulka marab wuxuu kala diray xukuumaddii dalka hay-adaha dalku waa saddex hay-adood waaye madaxweynu saddexda ka mid maahan ee waa sheergareeya saddexdooda saddexdii waxaa la dumiyey xukuumaddii fulinta hawsha waday waxaa la dumiyey 7 daqiiqo ra-iisul wasaare lagu eriyey si kooran la-aana nin baarlamaanka soo xafiiskiisa fadhiya ayuu yidhi halkan waxaan ka qaadnay ra-iisul wasaare soomaaliya muddo saacad ka yarna madaxweynuhu wuxuu ku magacaabay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha warqad wareegtaha mahdi guuleed oo ka mid ah xukuumaddii lagu eedeeyey howlgal la-aanta meeshaas waxaa ka soo baxay burburin dastuur iyo mid qarannimo oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay sameeyeen taas markay ka soo baxday jubbaland iyo puntland waxay la noqdeen labadii ayagoon weliba caddayn oona shirki waa ka baxnay labadii xibnood ee uga jirtay maaragtay guddigii la qabtay afartii xibnood uga jirtay ayay la noqdeen runtii marka dhulka marab 3 dhibka ka dhacay waxaan u saarinayaa anu madaxweynaha dowladda soomaaliya ayaan u saarinayaa sababtoo ah xataa haddii shir sharci darro ah xilkii looga qaaday ra-iisul wasaarihii si sharci darro ah oo bilqayro dastuuri ah waxaa loogu magacaabo ku-xigeenkiisii sisa iyadoon la dhisin hay-addii fulinta heshiisyadii lagu heshiiyey fulin lahayd oo fulin lahayd heshiisyada dhulka marab 3 looga heshiiyo ayaa dhulka marab la tegey waxay ka soo baxay wax jira maan marawaxshay kala maan jenaraali aad aa umaadsan tahay waxaa sheegtay in shirkii dhulka marab kusoo ilaaday natiijo uusan ka soo bixin haddana shirkaasi waxaa ka maqnaa madaxweynayaasha maamulada jubbaland iyo puntland maqnaashahooda maxaad u sababaynaysaa waxaan rabaa horta anugu inaan ilaahay ka baqo beryahan dowladdaanu cid wax ka sheegta oo tiraa dowladdu ma saxna way ataagtaa marka anugu waa lagu ataagaas ma lihi ilaahay baan ku kalsoonaa dowladdu waxaa ka mas-uula dalkan dhibaatada ka dhacday iyo midda ka socota waxaa ka mas-uul ah madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waxaa ka mas-uul ah oo markasta ahay burburiyaha nabadda horsocodka dalka kuna shaqeeya qaabka ay ku xukumaan ama u dhaqmaan madaxda tatoriga oo ah qeyb iyo xukum marka madaxweynaha shirka dhulka marab burbura ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula wixii xukuumaddii burburtay wax walba oo dalkan ka dhacay dagaalka ka socda jubbaland oo maaragtay gedo oo shabaab ay haddeer meel walba qabsanayaan isagaa ka mas-uula madaxweynuhu dalka isaga meeshuu dhiso ahaan lahaa ayuu burburiyaya sababta aad madaxweynaha u eedeynaysa maxay tahay shirkii qodobo baa laga soo saaray ergadii baa la badiyey oo xildhibaan kasta 300 buu soo dooranayaa dadka inta badan way la dhacsan yihiin qodobadaasi adiga maxaad ku eedeynaysaa waxaan ku eedeynaa horta shirka waxa ka soo baxay waxaa ka horeeda shirka ma lagu heshiiyey markii aan idoo heshiisnahay waxaan dhihi karnaa maxaan yeelnaa laakiin ani adoo haddaanaan heshiisayn yaa hadda su-aalan ku weydiina haday su-aalaad weydiine wixii dhulka marab 3 looga soo heshiiyey xukuumaddii fulinaysa aawey kulay baarlamaanka lala taga taas maya xukuumaddii fulinaysa aawey dalku xukuumad ma leh waa bilaa xukuumad saddexdii ayadoo dastuuriga ahaa ahay adu maqan tahay may kusumo dastuuri ma
waa fiiri qodobka lixdan iyo saddexaad ee dastuurka wuxuu dhigayaa ra-iisul wasaaruhu haddii xilka laga qaado ama uu is-casilo asagaa xilka sii haynaya ilaa uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare. Horta dastuurkii waa la burburiyey. Inta kale anaga kacanka oktoobar ma nihin wareegtana wax lagu magacaabi karo wala inuu ku magacaabi karo isku magacaabi kartaana ma jirto. Maxay ku maqnaayeen madaxweynayaasha isleedan Puntland iyo Jubbaland? Maxay shirka uu qeyb gali waayeen? Waxay uga qeyb gali waayeen shirka Jubbaland iyo Puntland. Shirka waxay uga qeyb gali waayeen shirku shirkiis oo lagu ballamay ma ahayn. Shirka lagu ballamay ma ahayn. Dadkii ku ballamayna ma joogin. Shirka dhuusa mareebna hadda waxay isugu tegay madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Siyaasadda Soomaaliya ma shaqofa ka mas-uula. Waxaa loo diiday bulshada rayidka ahayd. Waxaa loo diiday saamilayda siyaasadda. Ilaa waa shirka ayaa Soomaaliya looga tashanayay. Waxaa keliya la rabaa inay sheegaanay oo saas loo yeelayo. Waxaa keliya saas loo rabo waa in la gashado oo madaxweynuhu saas u sameynayay waa inuu gashado maaragtay guddiga doorashada oo xilkooda gudan waayey inuu doorashada ku raro oo mas-uul uga dhigo si uu danan gaar hulihii ku gaaro. Hadda waxaad leedahay baarlamaanka Soomaaliya qodobadii ka soo baxay shirka dhuus mareeb ma meel maray macnaha? Horta anugu hadda baarlamaan inuu jiro ma ogiba horta sideeda ma ogi. Baarlamaan ma ogi inuu jiro. Laakiin dadka meeshaa fadhiya oon ka mas-uulgayn dadka Soomaaliya. Laakiin mar uun loo magacaabo inay mas-uuliyiinta Soomaaliya yihiin oo aan sharciga ilaalin oo aan Soomaalinimada ilaalin oon diinta ilaalin oo aan waxba ilaalino dawaay rabaan iska samayn karaan. Laakiin sharciba ma ahanba in barnaamij la horgeeyo ma ahan. Soomaaliya waa mara duqa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa mara duqa. Maladaan duqlaha waxaa ilaa 2002 aan la soo tultulayay. Uma baahna in la jeexjeexo. Hadda waa soo dhowaanaysa. Madaxweynuhu marada duqdaha ayuu jeexjeexa. Puntland iyo Jubbaland hadday meesha ka maqan yihiin yaa la dooranaa yaa dooranaa. Soomaalilandna awl hore u maqnayd. Awa Soomaalida wax doorane iyo midda loo doorana iyo baarlamaanka la horgeyna awa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey khudbadii uu ka jeediyey baarlamaanka wixii ka soo baxay shirka dhuus mareeb in baarlamaanka lala wadaagayo. Fiiri waa runta. Baarlamaankan waxaan kugu sheegay awalay ahaayeen markii la doortay baarlamaan ahaayeen. Hadda baarlamaan ma hadda mixiin maxaa ku kalameysaa? Hadda waxaan ku tilmaamaa dad fiicanaa ku jira boqolkiiba dad badanaa ku jira wanaagsan oo aad u wanaagsan oo Soomaalinimada iyo diinta iyo qarannimada ilaalinayoon fadlan igu shuba ahayn. Waxaan ku tilmaamaa fadlan igu shuba waxaan ku tilmaamaa inay yihiin oy mas-uuliyaddii loo doortay ay gabeen oo ay yihiin dad danaystayaala oo qaran dumisa oo ay tahay haddii qarannima jirto in lala xisaabto. Jeneraal Soomaaliyeedaa tahay dalkan wax badan baad u soo qabatay intaad wax dhaliin laheyd soo lagaagama baahna inaad wax toosisa adig. Dhaliishu waa toosin. Dhaliishu aniga hore ma sito. Waxaan hala dirirana ma lihi hal caytamana ma lihi. Laakiin waxaan leeyahay wax la sameynaa oo madaxweynuhu sameynaa waa qalad. Colin Powell ma dhegeysanaysa? Maraykanka ninkii taliyaha ciidamada Maraykanka oo dhan ahaa jiray wasiirka dibadda soo noqday Soomaalida maqleen inuu dhaleeceynayay Donald Trump. Ulaa Donald Trump waa qaldaya meesha ugu wada sax ma ah. Anayba tahay inaan sheego oo dalkan dhiig badan u bixiyey ilaa 77-kii ilaa hadda waxaan rabaana Soomaalinimo yihiin inay qalada inaan sheego aniba waajibaadkayga la ii daariyaba taaba. Ada shirka waxaa ugu qayb galabaysa? Shirka waxaan uga qayb gelin saddexdiba kama qayb gelin dalaygamaba yeelin mana ahi qof iska socda oo xoolaa ma ihi marka ma qayb gelin. Marka isu ururi Puntland iyo Jubbaland meesha ay joogaan meel la geeyo waa madaxweynahana waxaa dabci u ah taariikhda dib ugu noqda. Hadda afar sano waxay u dhiman yihiin taariikhda dib ugu noqda wareegaalaatiin madaxweynaha waxaa dabci u ah markii wax isu soo dhawaadaanba inuu kala fogeeyo. Qodobada shirka
qodobada waan akriyay ma loo baahnay waan akriyay ma loo baahnay ma loo baahnay hadii cunugu calanaa ku dhasho cunuga walka ma abtiris ma loo raari karaa ma loo raari karaa abtiris looma raari karo marka ma loo helay qodobada waa cunugu calan wax oo ummaddii soomaaliyeed inta isugu timid ee ku heshiiday ee soo saaratay ma ahan dad shaqsiyaadaa soo saaray ummad soomaaliyeed male waa cunugu cala abtiris male lama qaadan karo mana loo baahna haddugu waxaa leedahay hal bacad lagu lisay bay noqday wixii soo baxay waa hal bacad lagu lisay maahane waxa waaye burburin iyo baabi'in iyo qarandumis aa ka soo baxay dhusamare hayid laakiin ergadii waa la badiyey sidii hore doorashooyinkii dalka dhacay way ka duwan tahay doorashada marka loo eego marka dhinac laga fiiriyo maxaad is leedahay dad badan baa ku qanci karo oo kula muuqata ana halan kuu sheega 2017 ergada la soo saaray sida wax loo dooranaya talada anaada waxaan ku faraxsanahay inay maqlaayaan dad badan oo ogaa meeshan talada ku dhiibanaya waan ku wadaa waxaa laga yeeda xalaan saddex arrimoodan mid haynaha la yidhi teerta isleeda waa sax madaxweynaha meesha laga saaro oo madaxweyne kale la keeno iyo laba sano madaxweyne baarlamaanka laba sano loogu daro 135 saddexaas aan haynaa keenna jacan saddexoo mana jacnaan tanaan keena aniga wax lagu doortay anaa keenay way maqlayaan dad maqaati aanaan lahayn dadkii meetingiga nala fadhiyey way nool yihiin ama xalana joogo shirka ka shaqaynaya ama UN ha noqdeen ama African Union ha noqdeen ama dadka Soomaaliya ha noqdeen nala joogo shirka arrinta shirka marka xibnaha waxaa soo baxay maaha waxaan ka hadlaa waxaan ku aftir Soomaaliya waxaa soo baxay waxaa Soomaaliya kala dirawa maaha qodobadan waxaa dhibli hoos waxaa loo galaa oo la fiiriyaa marka aad taqaano meesha ka yimaadeen ay ku qancido yaa biyo aad u joodo inay sumaysan yihiin cabi kartaa cabi meesha marka waxaanu wax sumaysan waay wax ummadda lagu kala dilaayo waay wax loogu talagalo waay wax madaxweynuhu ka shaqeeyo waay xukuumaddii waxa loo riday fiiri haddii ra-iisul-wasaaruhu joogo xukuumaddu joogto ra-iisul wasaaruhu shirka rool uu ku yeelan lahaa roolka uu ku yeelan oo ku leeyahay aa wuxuu diidi lahaa madaxweynuhu roolkan wadda qaata ma qaateen markii male asaga ra-iisul-wasaaraha qaadan lahaa ra-iisul-wasaaruhu wuxuu diidi lahaa sida wax u dhaceen oo waxa u dhihi lahaa maya waxaa maqan waxaasaa qaldan saana sax ma ahan xukuumaddii waa celilaheed siday lahayd maba joogta jenraale beesha caalamka warbixin bay soo saartay waxay cadaadis ay ku saartay xubinaasha mamulada puntland iyo jubland inay wax kastoo kasoo baxa shirka mustamareed inay qabtaan sidaa kuma beesha caalamku soomaaliya male soomaaliya soomaali baale beesha caalamku laakiin way nakabtaa oo beesha lixaadan buu baxen beesha lixaadaa leedaa soomaaliyu waxa waaye 4.5 soomaali beeshi lixaad jubbaland iyo puntland beesha caalamku ma qasbi karto beesha caalamku jubbaland iyo ma qasbi karto beesha caalamku waxaa laga rabaa ikaado beesha caalamku waxaa laga rabaa oon u jeedinaan ka codsana inay aragto qaladaadka uu samaynayo madaxweynu meesha qaladaad ku jiraan ay aado waxaan kala xasaasan ku ilaaa beesha caalamka arrimaha soomaaliya qayb bay ka tahay wax walbo ama dadaalo walbo kastoo ahaado arrimaha amniga ahaado arrimaha doorashooyinka ahaado marka ogni waxaa leedahay beesha caalamka waa beesha lixaad waay aad ku timaado beesha caalamku beesha lixaad waay soomaaliya beel kamida waa laakiin go-aanka ma dambaysta ah ma gaarkata yani wixii qaldan inay saxda ah laga rabaa waxa qaldanu waa madaxweynaha jamhuuriyadda oo dastuurkii burburiyey oo jubbaland iyo puntland meeshaas geeyey jubbaland iyo puntland meesha geeyey waxaa la rabaa in wax laga qabto horta oo la soco deen iyaga loo yeero baarlamaankuna anugu adaaba baarlamaan laaya nimanka aqalka ma guriga umadda fadhiya waxaan leeyahay ilaahay ka baqaya ragga dumarba ilaahay ka baqa kursigaas ma ku soo noqonaysaan saad u dhaqmaysaan qaarkii haddaad ku darsataanna waa laydin layna
dalka foodaha gelinina problema gelinina ummada Soomaaliyeed inay isdhibto oo balaayo iyo shaydaamo ay dalka qabsadaan ka shaqaynina annagana hanan laynina aaminkuna haslaynina sababta loo nayn maxay tahay waan la laynahay adawgii dalka jooga waxaan aragtay inuu qarax sameynaa waxaan aragtay inuu dhib sameynaa haddaan annagu iskhilaafno intaan isla joognaa kala tagno oo dalku burburo ayagana wada laynahay arrimaha amniga baan gelaynaa oo waxaan ka soo laabanaynaa shirka dhuusamareebi qodobadii ka soo baxay sidaan la wada socono maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho qaraxyo iyo weeraro toos baa ka dhacayay intooda badanna waxaa dusha u ridanaya inay ka dambeeyeen al-shabaab sidaan la wada socono wadooyin muhiima oo magaalada muqdisho way xiran yihiin ciidamada dowladda soomaaliya baa jooga arrimaha amnigao kale ka waran sidee kula muuqaa xilligan adaro arrimaha amniga in badan aan ka hadlaanay wakiiladeedu waadax waay arrimaha amniga waxaa jira isku milan nimanka fidmada ah oo dadku al-shabaab u yaqaan laakiin anigu aan madax kale u aqaano oon khawaarijta u aqaano iyo hay-adaha amniga ee isku milmeenaa jira isku milankaasuuna ka imaanayaa dhibaatada amni waxaa kaloo jirta yacnii nimankani meel bay iska fadhiyaan dagaal kuma socdo dhib kuma socdo barbalan kuma socdo way fekerayaan maanta markii difaac laga sameeyo difaacaas meel kaley ka soo marayaan waqtiay ku fekeraan haystaan laakiin annagu waqtiyaan ku fekerna ma haysano oo annagu muhindadaana maqnaas barbalina jira meelaha ugu muhiimsan oo weerarada ay ka dhaceen waxaa ka mid ah xabsigii dhexe ee magaalada muqdisho xarunta xisbiga oo qarax ismidaamin uu ka dhacay sidoo kale hotelkii ileeda ugu dambeysay meesha weerarku ka dhacay oo al-shabaab ay ka dagaalameen meelahaasna waxay yihiin meelaha sida weyn amnigooda loo adkeeyo maxaad is leedahay xilligani in weerar halkaas ay ka dhacaan maxaase ka dambeysay fiiri xabsiga dhehe anu jarnaan ahay baawr staff oo qorasaaniga ila socda ciidankana ila socdo gaarigiiga saara banaanka la iga reeba laamiga la iga reeba laamiga anoo fararaar cangala marka meesha saas ah kor wax ugama imaan yacnii gudaha dadka jooga asmi wax xabsiga dhaha ka baxay dibadda uma imaan lama soo weerarin ataa kama dhicin oo awood dibadda uga timiso ma weerarin gudaha wuu ka dhicin marka isku milankii aan kuu sheegayay ay markhaati u tahay hotelka lido oo cabdullaahi lid mo amgeysa weerarka ka dhacay weerar la qorshiyo waa oo loogu talagalay ma rabo anugu inaan way looga caarsaayo sheego laakiin anugu inaaminsan waxbaa looga caarsanaya shirar magaalada ka dhacay shir ka mid ah aan looga jawaabayaan aaminsanaa anugu ilid in la qarxo ma rabo inaan sheego ma sheegaayo laakiin shirarkii magaalada ka dhacay ka mid ah aan looga jawaabaya anig markaan u socdo liido waa lay baaraa ciidankayga waa la joojiyaa waxaa la yidhaha haddii la yidhaha jeneraalkiiya saaran ayada baarurka inankayga la yidhaha natusaa la yidhaha jeneraalka natus manaa istusa den markaasaa lay daayaa yaa waddaa furanna ma jirto say ku tageen marka waa la geeyey yaa geeyey dowladdaa geysa ciidamada amnigaa geeyey yaa lala xisaabtamay hay-adihii xabsigii yaa dad masaakiina latiin baraynooya oo masaakiin ah oo askar iyo niman saraakiila iyo lagu dhegan yahay aawa dadka madaxdu ahaa aaway waxaa la yidhi arigeygii geel baa waxaa la yidhi ilmo waxa uga tuntay dawaco miyaa maaqaan baal aan tabar badnay laakiin arigay ka adag oo geel ilmihii ka dili marka ilmahaygii geel ma diline ana aqaanay tir ari indhabuuraa dili marka waxa waaye dad masaakiin oo laga adag yahay oo lagu dhegdhegaa dadka hay-adahaas mas-uulka ka ah amnigana maayoon maalmaha ka mid a lalama xisaabtamo bal qaar ka midoo way caayeen inta soo hor istaageen nimankaas baarlamaanka aduu leeday yaa weenka oo meesha fadhiya haddii baarlamaan resta loo qaadi lahayen ay caayeen oo weliba handadeen oo u dhaarteen waa qaar hay-adaha amniga ka mid a madaxdooda ayaa u dhaartoo handaday marka la xisaabtan ma jiro jeneraal waxaa sheegaysaa inay isku milmeen al-shabaab iyo ciidanka dowladda maxaa lagu qancin karaa warkaas waxaa lagu qancin karaa
waxaa jooga dable ninkii uu soo qabtay uu gaashaanla sare waxaa jooga alifle ninkii uu soo qabtay uu gaashaanlaya waxaa jooga dable ninkii uu soo qabtay uu mitriya kabtan yacni waxaa dadkii soo qabtana kulli waa wada dable iyo darajadoodii jooga hadduu wax digsta digtoo sitaa hadduu dablaa waa dable hadduu alifla waa alifle ya meesha la yidhaahdo hay-adda nabad sugidda anuu hibada ku dhahayo dad $3 million oo dollar maraykanku madaxooda saaray a madax ka ah al-shabaab ah a madax ka ah ma hebel ma ku dhahayo waa cudur baa taqaana ka madaxa oo maamula al-shabaabna doofaar haddii la dhaqo ma daayraa qofku al-shabaab hadduu noqdo ma daayo al-shabaab kama baxo ma hadduu ka baxana camar ma joogo ma joogi karaa amniga magaalada laba shaaya lagu sugi karaa nimankan horta waa in la ataago oo meela ay nabadda u joogaan dhan loogu tago oo biyaha webiga laga soo xiro dan beerta in biyaha laga saaro beertu waa muqdisho markii biyaha gadaal yani tubada gadaal laga xiro biyuhu ma socon karaan nimankan markii dadka maahayo iyo dadka dambeeye iyo lala diriro la dumiyo xataa meeshan kuwa ku dhex jira way kukasban yihin inay maamulka la shaqeeyaan lakiin meel kale celiyaan ma qodobqodobkaas way qodobka labaad dadkan ku dhex jira yacni iyo dadka madaxda aba waa in la xisaabtan yimaado waa in lala xisaabtamo hay-adaha amniga waa in lala xisaabtamo sambalolshi iyo taliya nabad sugudda ah iyo talii biliiska soo maay soo maa talii biliiska daqiiqadaa lagu eriyay soo ma masablotu markii la qariyay daqiiqadaa inta la fadhiistaa xilka looga qaado imisaa kadib qarax dhacay imisaa dad leeday amisaa ayaga hal qarax iyo laba qarax waxaa dhacay kii laagsoweeradii xabsiga dhexe iyo kii otelada ugu dambeeyey shaqo joojin baa lagu sameeyey waa dad masaakiin dadkaasciidanka waa masaakiin dadkaas sheegukeed waa masaakiin waa dadka waa arinnabuur waay dadkaas waa dadkaas oo la rabo xabsiga dhexe iyo yaca kuma hay-adda ninbaa xukuma waa in ninkaa lala xisaabtamo nabad sugudda yaa xukuma ninbaa xukuma waa in lala xisaabtamo waa ninkaad sheegeen nin miskiino oo qol ku xiran qol walba ku xirnaada lama rabo kaas waxna ma rabo kale waxna ma rabomay maha maha kaas ficil ku filan maa wixii dhacay wixii dhacay nin miskiin oo meel fadhiyey aan xil ka qaaday amaanaan xiray wixii dhacay kuma fila wixii dhacay waa wax gilgilay qarannimada waaye wixii qarannimada gilgilay jawaabteedii lama bixin mana ah waa gartay marka loo eego arrimaha amniga oo kale ciidamadii oo muraalkooda dhisin ayaa keenaysa masdhihi karaa amni darada magaalada horta ciidamada markaan anugu hadda fiiriyo marnaba horta yacni dhismo ciidan oo si saxa u socda ma jirin laakiin markaan waxugu liigtaa waugu hooseeya ciidamada haddii biliiska tahay iyo hadday nabad sugidda tahay iyo hadday militariga tahay iyo kulli waxaa laga sifeeyey dadkii aqoonta lahaa dadkii wadaniyadda yihiin dadkii lasoo tababaray dadkii hantida ummadda soomaaliyeed yacni wax lagu soo baray intelligence-ga lagu baray lagu baray difaaca dalka lagu baray sidaad ummadda loola dhaqmo waaye hadda adiga hadda waad istimid jidaad soo martay askariyaa taagnaa askariga taagan waxaa lagu baragaraamiyey aad isleedahay waad ii sheegi kartaa haddaan been sheega in ummadda baabi'iyo oo hindado oo niyaddeeda la diriro oo culaheeda la diriro oo maskaxdeeda la diriro oo jirkeeda la diriro oo jabkeeda la diriro haddaadan dhowr dollar tuuranna ma mari kartid caqirka halkee ka jirtaa taas gabagabadii barnaamijka tixraaca wararka ee TV-ga Sam News la soo gaarnay jeneraal soomaaliyeed baa tahay oo dalka si weyn loogu yaqaano oo halgan badan soo qabtay maxaa talay tusaale ujeedin ani tala waxaan ku jeedinaa
in Jubaland iyo Puntland loo yeero ee wixii dhismaha ka soo dhacana dib lagu soo sameeyayna dib loo dhigo umad soo inay soo timaado dadka siyaasadda Soomaaliyeed danay loo yeero ee madda dadka ay mucaaradka loo yeero sidoo loo yeero yaani umada Soomaaliyeed oo danaynaysa dalkan oo markiisa in la isugu yeero in la tashado taladaas wixii ka soo baxday in la qaato laakiin wixii dhul Soomaaliyeed ka soo baxay in la urdin saasan ku talinayaa